halkan waxaa jooga ku dhawaad 100 arday oo dhigta jaamacadda Muqdisho isla markaana ku jira sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashada jaamacadda waxaana ay isugu jiraan arday barata caafimaadka iyo kulliyadda injineeriyadda ardaydan waxa ay ka qayb galayaan tababar la xiriira qaabka shaqo loo raadsado waxaana barnaamijkan iska kaashanaya fulintiisa jaamacadda Muqdisho oo ardaydu halkan ay wax uga bartaan iyo ururka shaqadoon oo isagu ka shaqeeya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay ay u heli lahaayeen fursado shaqo iyo la talin la xiriirta qaabka shaqooyin loo helo ardaydu waxa ay su'aalo weydiinayeen macalinka bixinayay soo jeedinta ku aadan qaabka shaqooyinka loo raadsado maadaama ay waxbarashadii gabagabo u tahay iyaga oo dhankoodana weydiiyay su'aalo la xiriira caqabada haddii ay ka hor yimaadaan cabdullaahi daahir oo ah xubin ka tirsan ururka shaqadoon ayaa goobjoog uga waramay kulankan iyo ahmiyadda uu u leeyahay dhalinyarada waxaan ayaantan maalmahan waxaan wadnay barnaamijkan internshipka oo aan jaamacadda Muqdisho ka wada shaqeynaynay oo muhiimaddiisa ay ardayda jaamacadaha ka shaqeeya sanadka ugu dambeeya ku jira inay helaan khibrad waxbarasho khibrad ay ku shaqeeyaan oo ay markii jaamacadda dhammeeyaan oo kale ay u fududaan doonto inay ka helaan macnaha shaqooyin inay helaan marka barnaamijka jaamacadda waan kala soo shaqeynay muddo 8 sano ayaan wadnay barnaamijkan as shaqadoon ahaan aan usoo shaqeynay waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd ardayda jaamacadaha kala duwan muhiimadda ugu badan ee organization shaqadoon u taagayaan waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay iyo kuwa waxbaranba in macnaha la wajaho shaqo la'aanta bulshada dhexdeeda ku badatay marka ardaydaas waxa anaga muhiimadeedu waxay tahay internshipkan ardaydu ay haadireen sanadka ugu dambeeya waxay tahay muhiimadeedu inay khibrad ka helaan macalinkii bixinayay tababarkan la xiriira qaabka shaqooyin loo raadsado ee ardayda jaamacadda Muqdisho siinayay ayaa isaguna ka hadlaya muhiimadda koowaad iyo cashirkii uu bixiyay iyo wax laga faa'iiday anigu waa aadan axmed xuseen waxaan ahay madaxa xafiiska qorsheynta iyo quality assurance planning and quality assurance jaamacadda Muqdisho isla markaana waxaan maanta facilitate gareynayay ama aan bixinayay cashirkan la talinta ardayda ah oo ku saabsanaa career guidance mashruucan waxaan uga mahadcelinaynaa shaqadoon oo soo qaban qaabiyay waxaa loo qabtay ardayda jaamacadda Muqdisho oo dhammaysatay waxbarashadii graduate-ka oo internship ku jireen bilihii u dambeeyay barnaamijkani qiimaha uu leeyahay daraadeed waxaan ku ogaaday shaqadoon fikirkoodu inuu yahay fikir horumarka yacni dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka hididiilanaysa inay muhiim u yihiin mawduuca maanta aan qabannay niqaash badan ayuu abuuray waxaa aad looga niqaashay sida loogu baahan yahay in uu helo ardaygu la talin markii uu soo idlaaday qorshahan la doonayo in lagu iftiimiyo dhalinyarada uu ku jirta jaamacadda sanadkii ugu dambeeyay ee waxbarashada waxaana la hadlay qaar ka mid a ardaydii tababarka ka faa'iidaysatay waxaana ay ka warramayaan waxa ay ka faa'iideen waa cabdi saaxib daxaashi waxaa ka tirsanaa qolooyinka maanta qaadinaya barnaamijkan anagoo maadaama aanahna kuwa dhammaynaya internshipka waxaa u baahnayn qaabka shaqa u doonan lahayn marka shaqadoona naga caawisay aaday u mahadsan yihiin anaga wax badanaan ka faa'iidnay aaday u mahadsan yihiin magacayga waa Nadiir Cali Xuseen waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Muqdisho faculty medicine and surgery maanta waxaan ka qayb galanay seminaar aad u qiimo badnaa oo ahaa magaciisa yacni ay noo qabteen shaqadoon seminaarkan waxyaabaha ka faa'iidna waxyaabo badan bay ahaayeen waxaa ka mid ahaa how to shaqo loo doontaa inka hadda waxaa dareemaysaa in dhalinyaradii dhammaan ay soo qalin jibiyeen jaamacadihii shaqadii ay adkaatay marka waxay u fududeynaysaa how shaqada aad u raadsan kartaa ama shaqa u abuursan kartaa aad ay umaasanyihin wax badanaa ka faa'iidnay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqi lahaa inay iyagana seminaaro kale oo sidaas fara badanaa jiro oo ay qabtaan ay ka qayb galaan inagana waxaa codsan lahayn in seminaar kale ay noo sii qabtaan si aan ugu sii faa'iidno idig aadaan umahadsantihiin sakan waxaa mahad iska leh aan ujeedinaynaa ururka shaqadoon oo runtii fursad ballaaran noo siiyey oo muxuu ahaa last 2 semesterna la shaqeeyey dabcan waxaa jira waxyaaba transportation facilities ay noo qabteen maantana runtii seminaar oo ka hadlaya waxa loo yaqaan career muxuu ahaa guidance and job hunting session ay noo qabteen runtii aada ugu faraxsanahay shaqadoon waxay noo qabteen aadaan ugu mahadcelinaa ururka shaqadoon iyo jaamacadda Muqdisho oo iskaashanaya ayaa sidan oo kale maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku aadan sidii ardayda dhammaynaya jaamacadda Muqdisho loogu sii wadi lahaa dadaallada ku aadan in ay shaqo helaan marka ay waxbarashada gabagabeeyaan cali aadil muumin goobjoog muqdisho